Isuduwahii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr. Aden Caseer ayaa iska casilay xilkaasi. Dr. Aden Caseer ayaa ku sababay iscasiladiisa xaaladda xanuunka COVID-19 ee gobolka Togdheer oo sii xumaanaysa isla markaana aanu qaadi karin mas'uuliyadda dadka u dhimanaya iyo kuwa isbitaalada u jiifa xanuunkan. Waxaan iska casilay xilkii aan u hayay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer. Runtii waxa keentay inaan iska casilo in mar haddaan ahay isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer, wax allaale ama qof kasta oo xanuunsanaya ama qof kasta oo dhintay, waxa mas-uuliyaddayda ay waxay saaran tahay waa aniga. Marka haddii mas-uuliyaddaasu ay noqoto wax mas-uuliyad ay noqoto aan Ilaahay raali gelinayn oo aniga laftayda damiir ahaanna aanay raali gelinayn, waxaan jeclaaday inaan xilka aan iska casilo. Waxyaalo badan ayaana keentay. Runtii COVID-19-ka way noognahay, waa xanuun emergency ah, yacni gobolka oo dhan iyo waddanka oo dhan runtii waa inuu ku jiraa xaalad emergency ah oo degdega oo la xiro goobihii laisugu imanayay oo dhan iyo jaamacadihii, waxbarashadii, meelaha xafladihii, meelahan maaragtay kaadharka laga qaato. Adigu waxa weeye in waddanku uu galo xaalad emergency ah. Mar haddii aan xaaladda emergency ahi aanay waddanka ka muuqan, waxaan jeclaaday in wax badan ay qabyo iga tahay inaan caafimaadka gobolka kor u qaado. Karantiinka gobolka waa xarun weyn runtii, laakiin waxaanay ahayn xarun la odhan karo. Xaruntaas waa xaruntii karantiinka cudurka ama xanuunka COVID-19-ka, waayo sidaynu ognahay mar haddaynu nahno waa karantiin. Waa in aanu qof keliya aanu soo gelin meesha, hadda qofna aan loo ogolaan inuu soo gelin, aanu ka bixin oo markasta karantiinku isolation centerku ama karantiinku uu noqdo meel xarumaha kale ka duwan oo dadkan maaragtay oksijiinta u baahan iyo dadkan naqas ku qabanayo oo keliya inay xarunta jiifaan oo aan cid kale loo ogolaan inay soo galaan, si aanay xanuunkii u fidin oo dadka kalena u gaadhsiin, iyaguna maaragtay ay is-ilaaliyaan. Marka taasuna haddaanay jirin, dee wax allaale waxaynu qabanay ma jiro oo aynu dadka u qabanay, taasna Ilaahay baa idinala xisaabaya. Marka mar haddii aanan taana fulin karayn, dee waxaan filayaa inaanan Ilaahay waxaan ula hortaga aanay jirin. Marka waxaan jeclaaday in aan xilka aan iska casilo maantada bishu tahay 1-4-2020. Marka wixii kale ee layga baahdana insha Allah waa diyaar baan ahay. Xaaladda cudurka COVID-19 ee gobolka Togdheer ayaa walaac weyn laga muujiyey kadib markii bilihii ugu dambeeyey ay korodhay tirada dadka u dhimanaya iyo tirada dadka cusub ee cudurkani soo ridanayo, waxaana muuqata taxadar la'aanta bulshada oo cudurkan sii faafinaysa. Axmed Salebaan Carab Axmed Kaafi, Bulsho TV, Burco. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac 88.84 ama 88.2. Tayo waa telesom.